xilli tartanka degmooyinka dalka ee shabakada shabeelle bisha barakeysanay Ramadaan ay sanadkan ku guuleystay degmada Beledweyne ayaa waxaa guusha tartamayaasha degmada Beledweyne ee koobka aqoonta ay ku qaaday soo dhaweeyay aqoonyahanada gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne oo aan la soo dhex qaadnay mikrofoonka shabeelle. Ugu horreyn qaar ka mid ah tartamayaasha degmada Beledweyne ee guusha aqoonta dalka ka soo hoyay degmada Beledweyne oo kaashanaya dalada waxbarashada gobolka Hiisda iyo macallimiinta magaalada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin guusha ay gaareen iyagoo maamulka tartanka warbaahinta shabeelle loogu mahadceliyay sida ay u daadihiyeen. Sida ogtihiin, markii tartan la dhaho kuwo baa ku soo baxo. Waxaan ku amaanaynaa Shabeelle TV cadaaladda iyo hannaanka quruxda badan iyo sida aadaabta leh ee tartanka inoogu qabatay, lagana rabay idaacadaha kale iyo telefishinada kaleba aysan u suurogelin inay sidaas u qabtaan. Waan ku amaanaynaa Shabeelle TV sidaasna ku socdaan leenahay. Dhammaan reer Beledweyne ama reer Hiiraanba guusha u soo hoyatay ee ku salaysnayd cadaaladda iyo sida quruxda badan le ay aqoontoodana ku soo bandhigeen, waan ku amaanaynaa Shabeelle TV aysan hakrin aqoontii magaalada Beledweyne, aysan hakrin magacii magaalada Beledweyne sida telefishinada qaar ay ku sameeyeen magaalada Beledweyne. Waan ku amaanaynaa Shabeelle TV. Marka warbaahinta Shabeelle waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee cadaaladda ku dhisan ee u daadihinaysaan barnaamijka tartan aqooneedka ee bisha barakeysan baxa. Annagoo ah tartamayaasha magaalada Beledweyne, guushii aan ka gaarnay tartan aqooneedkii aan qabanaysay warbaahinta Shabeelle, runtii warbaahinta Shabeelle tartankii ay qabanaysay magaalada Beledweyne inay kaalintaas gaarto ilaah subxaana wa tacaala ayaa suurto geliyey, iyo sidoo kaleeto dadaal iyo juhdi ay bixiyeen aqoonyahanada. Guddoomiyaha guddiga tartanka degmada Beledweyne Cabdisalaan ayaa faahfaahiyey qaabka ay guusha ku soo hoyiyeen asigoo u mahadceliyey maamulka sare ee shabakada Shabeelle. bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Cismaan, waxaan ahaa guddoomiyaha tartamayaasha degmada Beledweyne. Sanadkan waxaa nasiibku inoo saaciday inaan noqono jambiyoonska ama dad ku guuleystay tartanka aqooneedka warbaahinta Shabeelle. Ka guddoomiye ahaan aad ayaan ugu faraxsanahay in sanadkan aan noqono dadkii nasiibku u hiiliyey ama uu saaciday oo noqono dadkii ku guuleystay tartanka. Run ahaantii, horta markii la tartamo oo tartan la galo, waxaa diyaar u tahay waa guul iyo guuldaro labadaba. 80% inta badan markaa tartan galayna waxaan rajaynaynaa guul, sababtoo ah waxaynu ku kalsoonayn heerkeena aqoonta ah iyo dadka noo tartamayay oo ahaa dad well qualified wada ah. Waxaan kaloo aan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan howlwadeenadii warbaahinta Shabeelle TV oo ugu horeeyo saaxiibkay Cadaani, Al-Aqyaar, Cumar Shaan, Umar oo ah wariyaha reesh ka mid ahaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa dhammaan jajilistayaashii oo ugu horeeyo Goyo iyo tiimkiisa. Marka kor iyo hoos waxaan rajaynaynaa inaan guul gaari karno, waana gaarnay. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo dhankooda la soo dhex qaaday mikrofoonka Shabeelle ayaa dareenkooda sidaan ku cabiray. TV Shabeelle tartan aqooneedka uu qabtay uu ku guuleystay degmooyinka Beledweyne ilaa gobolka uu ku guuleystay, aad aan ugu faraxsanahay, aad aan u soo dhoweynayaa. Tartanadana sidaas loo wadaan leeyahay, waana guuleystay leh, waana la guuleystay Hiiraan, waa guuleystay. Aad aan ugu faraxsanahay aniga. Soo kaleeto waxaan ka mid ahay magaalada Beledweyne dadkii ku sugnaay, markaasi anigana aad baan ugu faraxsanahay maadaama magaaladeedi ay qaaday tartankaasi. Aad iyo aad ugu faraxsanahay aqoonyahanada gobolka Hiiraan inay ku guuleysanay tartan aqooneedkii loo qabtay gobollada Soomaaliya oo dhan. Waan arrinaa filaynay, dabcan waa ka filaynay aqoonyahanadeena inay soo hoynayaan guushaasi, iyo guulka weyn buu ka filaynay inay soo hoy doonaan. Marka waxaa leeyahay aqoonyahanada gobolka Hiiraan halkaa kasii wada inshaallah dadaalkiina intaasi in ka badan buu soo hoynaysaan. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaanu u dhacay si wanaagsan oo cadaalad ah, aad ayaan ugu faraxnay. Marka haddaana shacabka reer Beledweyne aad ayaan u maaratay arrintaas u soo dhoweynaynaa, aad ayaan ugu faraxsannahay wixii meesha ka dhacay.
macallimiintii iyo khubaradii aqoonyahanadii ka qayb galay tartan aqoonaadkii maxaa ku sheegaa sida la yaqiinay badda gobolkaani wuxuu ahaa gobolka aqoonta inta badan looga dambeeyo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in goboladii tartamadii ka socday Shabeelle in maanta maxaa ku sheegaa gobolkeennii aan ka dhalannay uu ku guuleysto kaalintii koowaad aan ku soo baxno weliba darajooyin aad u fiican maxaa ku sheegaa dhibcooyin aad u sarreeya aan ku soo baxnay waan filayay in maxaa ku sheegaa tartan aqoonadida noocaana in mar walba kaalimaha koowaad ku juri jirnay aadan u soo dhaweyna ku faraxsanahay tiifiga Shabeelle aad baan ugu dhowahay aadan u maasantiin tartankii tartan aqooneedka ahaa ee bishii barakaysneed ee soo gabagabowday oo qabtay tiifiga Shabeelle aad baan ugu faraxsanahay wuxuu ahaa tartan maxay ahayd lagu soo bandhigay aqoonta magaalooyinka iyo guud ahaan Soomaalida alxamdulillaah waxaan nasiib u yeelanay inaan tartankii ku guuleysano maxaa magaalada Beledweyne annagoo maxay aad baan ugu faraxsanahay inaan tartankaas ku guuleysano anoo ah ka mid ah barayaasha gobolka Hiiraan especially magaalada Beledweyne aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in ay ku guuleysato magaalada Beledweyne tartankaas waa magaalo cadaaradeed oo dhanka ilbaxa aqoonta waa magaalo si weyn caan ugu ah anigana farxadii taano tartanka min bilaaw ilaa dhamaad la socday oon hal habeenna aanan ka maqnaan inaan maanta dare farxadda ka qayb qaato aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Shabeelle ayagan waa maasiin dhamaantiin aad baan idigu mahadcelinayaa waa maasantiin ciid mubaarak inkastoo ciidii ay inshaalla haddana dhamaantiin waxa ciid mubaarak Cabdishakuur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle Beledweyne.